waxbarashada xilligeedu waa ka weynaatay iska dhaaf iska shaqays iska xamaalo jiima bilaabaysa jiim waxa ku faleys waxa hadii soomaaliya tahay lafayar weligaa misbedelaysid Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep my... Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to my YouTube channel again, where we're looking to show a bit back. Waxan ja'ala stay maanti ina in the low daagum uqal aadi aadu tayyabadan, lakin wakti yusukumi yahay. aan waxa jira dad badan oo ka caajisay mar wax xusub markay bilaabaan waxa jira dadka inta ugu badan wax xusub markay bilaabaan in dadka ay diidan ama ay koori maadin markaas ayagana hamigood halka uga fashilmo ama goolkooda halkaas uga xumaado aan hadaba waxaan ku sheegayaa hadii aad doonaysaa wax xusub bilaawdo fadlan ha ka caajisin maxay yara waxa laga yaabaa in fursad iyo isku bedel leed halkaas ka jirto haday noqoto ganacsi wax barasho jirdhis yaacna wax walba oo doonaysaa inaad bilaawdo markaas ha ka caajisin ama dadka diidmadooda aysan waxba ku dhibin ogsoonowna inaad la kulmi kartid afartan arrimood waana hubaal inaad la kulmaysid afartan arrimood arrinta koowaad waxay tahay markii aad wax cusub bilaawdid dadku ay kugu qaslaan waxay ku leeyihiin fiiri qofkan waxaanu bilaabhiyo war waxaanu waxma ka keenaysid ma iska dhaaf saxiibo wallahi waqti la iska dhumineysa tan ma samaynaysid waxbarashada xilligeedu waa ka weynaatay iska dhaaf iska shaqays iska xamaalo jiima bilaabaysa jiim waxa ku faleys waxa hadii soomaaliya tahay lafayar weligaa misbedelaysid soomaaliga gale ahaana bir kastoo qaad biran iyo feerag hadii lacan la ganacsiga rabaa inaan bilaabo laakiin yaa qasaare iyo waxba ka cabsana anyway dadka waa caqabada ugu weyn ee ka hortimaado markii aad doonaysid wax cusub inaad bilaawdid may ku aqbali doonaan ma iska horimaad doonaan laakiin aniga ahaan haddii aan tusaale isaga soo qaado aniga waxaan ahay qof aad iyo aad u caato ah markii aan bilaabayo jiimka dadkana way iga hor yimaadeen waxay wareen war adi soomaaliya taadi cuntadu baantayna cunto ma ahane jiim u baahnayna qaadid dhigaanka fureystay haddana natiijadeydu waa haastaa alxamdulilah yaa ani waxaan rajada fahmi kartaa haddana waxaa ahay ninka diyaa la fahweyno wadada markuu maray leh horyaha ma neef nool baa liqday yaa anyway markaa ha ka cabsan inaa bilaad wax cusub so number one dadku way kugu qaslaan waxay ku leeyihiin waxaan waxba kama jiraan laakiin adiga ayaa laga rabaa inaad ku indhaadeegtid so qodobka labaadna waxay tahay dadku waxay samaynayaan way ku jaalan jigraynayaan ama waxay leeyihiin okay for example isbeddel yar aad dareentay markaad jiimka jirtay ama waxbarashada wax yar horumar ka gaartay dadkii markaa waxay leeyihiin wariyaha markaysa wax sameey wallahi inuu soo kaasi dhaafi karno waan mariyaa aniga waa gelayaa aniga waa bilaabayaa waa sameeya kaas waxa uu tari kara mar hadduu soo noqona yacni challenge kugu sameynaan waxay isku diyaanay inaan maxaa lay jiray lugta ku qabtaan oo aanad meesha aad gaartay aanad dhaafin so haddii aad ku indhaadeegtid hawsha aad qahaysid oo aad ku sii indhaadeegtid oo sii wadatid oo dhahdo okay ani dadku xabiiga ma gelin hawshida anaa doonaya anaa wadanayo oo aad yacni siday tahay u wadatid arrinta saddexaad ee gudbaan oo ah in ay dadku markaas yiraahiin ay gacan ku taagaan ama ay ku qiraan inaad tahay qof dadaalayo ama yiraahiin oh qofkaas braaf yacni waa nin fiican oo waxaway lihiisu ka adag yahay hawshiisu u haystaa wallahi yacni waa in yaa yaro wanaagsan marka heer waxaa joogtaa marka dadka ay ku qiraan yacni inaad wax qabatay at least jirkaaga laga garto tusaale ahaan aniga markaa jiimka bilaabayo laygu qosli jiro laydhihi jiro okay waxaan yaraa miskiinka dabayshaa ku bitinaysa maxaad birka keenaysaa markii labaad xogaa yar isbedela markii iga dareemeen waxay yihiin waryahay maalmaha isbedela aad lagaa dareemee wallahi aniga inaan jiimka bilaabo waay ani inaan tirini sameeyo waay waxba maysan sameeyin markii dambe soo gaaran yahay waraaniyaw xogaaniyaw wallahi waa dhisanta maasha allah meeshaad ku ekay hadaafid so arrinta markaa ay kuu qiraan markaa joogtay levelka saddexaad oo inay kuu qiraan dadku yidhaheen okay qofkasta qof dadaala qof sidaan iyo sidaan waa sida loo baahnaa arrinta ugu dambeysa marka waxay tahay dadka ay sameynayaan markii aad hawshaada soo gabagabisad guulka gaartid tusaale kaa dhiganaan waxay leyihin wow waryaha hebel maarkaysa soo isku dhisay hebel maarkaysa soo isku bedelay hebel maarkaysa ganacsi si meesha ka gaartay wallahi in yacna qofkaas waa qof lagu deysado waa qof tusaale ah yacna marka dadku marka waxay kaa dhiganayaan gool ama tusaale ahaanay kaa dhiganayan waxay leyihin okay waa inaan sida qofkaas oo kalaata wax sameeya for example ariga ahaan markii aan wax dhahayo ma rabad yacni qof kale inaa aado aniga isku soo qaadanay ani shalay markaan jiimka bilaabay ciidine haddaan ta kamera hor imaado yiraahdo okay jiimka sida looga hadlaan idii bira ciidina dee ima dhegeysanayn oo yacni ma dhihin waxaan nafta asigaaba nafaysaa muxududa u sheega of course intaan taas dadka aanan gelin aniga waxaan ku dadaalayaa aani issoo dhiso inaan aani jirkayga soo qurxisado aani isbeddel soo sameeyo wixii markaas aniga aan ku soo dadaalay aan bulshadeedu soo bandhigo oon dhaho okay shalay meeshaas ka soo bilaabay sidaan sidaan ahaana caqabahaana la kulmay maantayna waa kana ku naaloonayaa dee maxaa lii jiray hadafkii aan gaaray mirihiisii iminkan guranayaa masa iminkan ku raxaysanayaa dee of course waayo hadda dee waxaa ahay one of the maxaa lii jiray lagu daysada maanta xagga training gabarka la yirahdo soomaalida la yirahda okay ninkaa shucaybayd baa uu muuqdaa maanta
fan ma handi dalin kay kasi sen of course hoyer na fan walu baaya afka ama ka ga musu kay salir bes amaano wa ya marka en kudda dal wax walbo cusub oo doonay sida aqabaha dadkiisan kaaga hor imaanin ama saysan ku dhihin isan ka joojin waxa bilaabaysi taas waa talaani xaqiiqo socoto en waan ogahay dad badan ay la soo xiriireen waxay ugu dhahan jiimka aan laga nijiibiyaa farsamada waxay dhahan waxa ka keenaysa Soomaaliya taamees ka deesid en so taas anay u soo dhacday ana ka soo hadlay muqaalkii aan xalay jiray en isbeddelkayga aan ku soo galayna waa daawo kartaa dhamaadka muqaalkana ku dhiga muqaalkasna wax walba ay ku faahfaahina insha Allah so marnaba ka caajisin waxa adoonaysina bilaawdo kaliya ma hayna jiim tahay wax barashay noo kartaa ganacsi noo kartaa yaana hawla badan noo kartaa laakiin aniga waxa ku soo qaatay waa jiimka tusaale ahaan waayo waxaan xaqiijiyay ayda ka jirto yaana ku dhigi karo okay maanta ama channelkeenu ku saabsan yahay wax ka jirta xagga jiimka so taas aan tusaale ahaan ku soo qaatay anyway channelkan waa channelkiina waa channelkeena waa channelkooda waa ku soo socday hal ugu soo dhawayn insha Allah channelkan subscribe saar hadii aad hor u saarin gambalalkan ku darso hadii aad gambalalkii la wadid dadka banaanka jooga ayaa wili la mitaan soo dhawaada asxaabta cusub asxaabta sharaf gareysay soo dhawaada asxaabta cusub asxaabta horena qalbiga diga taa sharaf aad idin adinka xataa soo socdo waa jeclahay dhammaan tii soo qeymida tiin thank you very much inta kulmayna muqaalka muqaalka xigo sidaas iyo nabadgelyo muhiim yahay